xurriyadda qaranka ayaa lagu dagaalay iyadoo ay umada Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii way u jooga ahaa ay dareemayaan halgankii aadka ee loo soo galay xurriyadda iyo sidii naf iyo maal loogu huray sidii la isaga tuuri lahaa heeriyada guumaystayaashii haystay dalkeenna ee u kala qoqobay shanta qaybood. Geesiyaal iyo halgamayaal fara badan ayaana hormuud u ahaa kifaaxa halganka, kuwaasi oo u midaysnaa sidii uu dalkeenna ku hanan lahaa madax banaanida. Xurriyadii gobollada waqooyi ee 26-kii Juun ee sanadkii 1906-kii waxay noqotay shucladii xurriyadda ee dalka, waxaana 5 maalmood kadib oo ku beegneyd 1-dii Luulyo ee isla sanadkii 1906-kii xurriyadda helay gobollada Koonfureed oo uu gumaysigii Talyaaniga gumaysan jiray. Feestooyinka u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda waxaa ka dhiman keliya maalmooyin qura. Sida idin muuqata, dadka halkan jooga kulligood waxa ay ku soo labisteen calanka Soomaaliya. Markaas fiiriso waxa ku galaya shaki ah ma 26-kii Juun ayaa markaas la gaaray loo dabaaldegaya hase yeeshee maaha sida oo waxay sameynayaan hordhac. Halkan aan ku suganahay taalada daljirka Daasoon galab walba markaa timaado sidan ayay u camiran tahay. Waxay ka kala yimaadeen 17 degme ee gobolka Banaadir. Waxay safarkaas u soo galeen inay halkan ku galaan muuqaallo qurux badan iyo sawirro si dadka kale isticmaala baraha bulshada ay ula wadaagaan inay markaasi soo dhowdahay u dabaaldegidda maalmaha xurriyadda sida 26-kii Juun u soo reyso iyo 1-dii Luulyo. Waxaad ka dareemaysaa markaad wejiyadooda fiiriso heerka ay ka taagan tahay jacaylka wadaninimo ee markaasi dadkan ay qabaan isla markaana ay ugu diyaar garoobayaan feestooyinka aadka u quruxda badan ee dhammaan markaad fiiriso Soomaalidu ay ku wada weyn tahay oo dal iyo dibadba lagu xusayo weynaynta xurriyadaha 26-kii Juun ilaa 1-dii Luulyo. Intaasi kadib, qaar ka mid ah dhallinyaradii ku sugnayd goobta ayaa Dalsan TV la hadlay. Dareenkayga run ahaantii ma soo koobi karo. Sidaad ogtahayba hadda waxaa ku jirnaa odoo aan la gaarin maalmihii xurriyadda ayaa ku jirnaa oo ay nagu soo socdaan sida 26-kii Juun oo gobollada waqooyi ay qaateen 27-kii oo Jibuuti ay qaateen iyo annagoo helnay 1-dii Luulyo. Marka maalmahan aad ay nagu weyihiin si hordhaca walaalaheenna waxaan u leenahay hambalyo. Walaahi waxaa igu kaliftay wadaninimada iyo kheyrada igu jirta markaa. Saasaas leeyahay dhiigga wadaninimada ay soo jeedanayan. Halkee ka timid marka hore degmadee? Degmada horta nabad dagaaraan xaafad xamar jadiid. Waxaan dareemayaa anigna shucuurteeda kacayso ma la qiyaasi karo. 26-kii Juun waxaan rabaa inaan meeshan aan u nimiday inaan dareenkan aan ku cabirno ee jacaylka wadaninimo iyo soomaalinimo inaan ku soo muujino halkan. Runaantii waxay ii gedisan tahay maanta waa maalin aad u weyn oo Soomaalida magac iyo maamuus ku leh. Runaantiiba saad waxay tahay waa markii nagu horreysay aan qaadanay xornimada. Marka aad fiiriso goobaha dalxiiska ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho waxaad ku arkaysaa dhallinyaro fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ku labisan calanka Soomaaliya, isla markaana waxay ku tusinaysaa in markaasi ay ka tahay wadan jacayl ayna soo dhoweynayaan maalmaha feestooyinka xurriyadda sida 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo oo fooda ay nagu soo hayso. Soomaali, marka aad fiiriso xurriyadaha maalmahaasi loo dabaaldegayo, qiimo aad weyn ayay ugu fadhisaa, wayna ugu gedisan tahay maalmaha kale ama sanadooyinka kale. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsa, magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan waa taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Maanta waxa ay barkulan u noqotay taalada daljirka Daasoon dhalinyaro fara badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, isla markaana ay ku dhex jiraan caruur yaryar oo waalidiintoodu ay la socdaan, waxaana dhammaantood ay ku soo labisteen inta badan dharka buluuga ee ka samaysan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkan waxay u dabaaldegayaan maalmaha xurriyadda oo ugu soo horreyso 26-kii Juun oo 2 cisho ay ka hadhay. Qaar ka mid ah dhallinyaradan oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay inay ku faraxsan yihiin dabaaldegga 26-kii Juun 1906-kii markii dalka uu xoroobay, isla markaana ay ka soo wareegatay muddo 61 sano. Dareenkooda ayaan kala sheekaystay iyo xaafadaha ay ka yimaadeen. Xaalada daljirka joogta xaafada ka timid? Ana waxaan ka imaadeen degmada Hodan Walwadeeg. Waxaan ka imaaday waxaa ku jeclaatay inaan calan ku labisato oo aad halkan timaad. Weliga intaas la soo giray hal mar waxaan ku aaminayaa dharkii calan gashta wadanimada ku faano meel ka soo muuqdo. Intaas iskuulka iyo goobaha waxbarashada miyaa lagugu baray taariikhii iyo halgankii dalkan oo soo maray? Aad iyo aad fanfara soo dhameeyay sanadkan ardayda baxaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan rigeeyo imtixaanka aan gudbo. Mida kale aniga wada iskuulka ku faano aad iyo aad iskuulka wuxuu ku yaala Taleex Ablaala la dhahaa, asaana kasoo bartay taariikhnimada waxa dhan. Ma sheegi kartaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan waxa keenay sababaha ay u yimaadeen sanadadii hore ay sidaan oo kale iskugu soo banbaxeen? Walaahi sababa